الحمد لله على احسانه والشكر له على عظيم نعمه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه اشهد ان محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين

تلوي كوين الشيء وحاكم إذا إن أنا إنه ولا سنين أو أنا إنه سنين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى خاك بوجه ضق نبي صلى الله عليه وسلم حولي وناقا أي ريسننا shay ka mid a wanaagga iyo macruufka addhayarsanin oo a xaqiirina oo afudaysanina warow weji wanaagsanba waraarka a tustide kelmadda wanaagsan waa sadaqo wejiga furfurani waa sadaqo bal ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa waxyaabaha markaa uu dunuubtaada uu ku dhaafaayo camalka wanaagsaneed adduunkanaad ku samaynayso ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa kuugu dembi dhaafayaa camal yarood markaa samaysay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala kuugu abaagudayaa gabadh ayaa waxay waraabisay reer bani israa'il ka mida ay haraadan ayay waraabisay waa baqiya waa gabadh markaa jidhkeyga ka ganacsanaysay ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ayaa uu markaa ugu dembi dhaafay nin kale ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u ugu dembi dhaafay laan yar oo markaa waxay waddada ku taarilay oo dadka dhibaysay kadibna laantiibuu gooyey si aanay dadku ugu dhib mudan ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisiibuu dhaafa wa oo waa ugu naxariistay camarka ayar uu sameeyey sababtiisa markaa waxaa laga yaabaa camal yar ood ilaahay dartii u samaysa in ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga uku dhaafo xataa diinteennu waxa ay heer gaadhsiisay iimaankeenana ka mida imaadatun adaa can idariiq qofku wixii dadka dhibaaya inuu waddada markaa uu ka weeciyo oo aanu kaga tegin walaagayaal acmaasha ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inagu dembi dhaafay aad iyo aad ayay u talo badan yihiin laakiin insha allahu tacaalaa wuxuu alle inaga garadsiiyo ayaa naftaydiyo nafihiinaba inshaa allahu tacaalaa ku baraarujin doonaa si markaa aynu uga faa'iidaysanno